gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa maanta dahfuray imtixaanka fasalka 8-aad ee ugu dambeeya dugsiyada dhexe ee koonfur galbeed. Goobaha loo cayimay inay ku galaan ardayda koonfur galbeed iyo degmooyinka uu ka balowday imtixaanka dugsiyada dhexe waxaa muuqbaahiya SBC u sharxay agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka koonfur galbeed fadal cabdulaahi macalin. sanadka ama sanad dugsiyeedka 2019-2020 geekana may furitaansha in iska koynay 2020-2021 guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada koonfur galbeedba imtixaankan geek mayba aan ku bilaawday si siman. guud ahaan imtixaankan may ku qayb qaadahayta arday tiridiyo diirasa 7,350 arday. wasiiradda haweenka koonfur galbeed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si isku mid ah waxay u ballan qaadeen in ardayda kaalimaha ka galay imtixaanka si gaara wasaaradda ay u taakuleen doonto ayna ballan qaadayso wasaaradda waxbarashada inay ka bixiso fiiga fasallada dugsiga sare ilaa ay ka dhammaystaan. insha allah gabdho iyo wiilalba farxad weyn bay ii tahay maanta markaan arkay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo maanta imtixaanka wada fadhiya. waxaana ilaahay aga baryayaa insha allah inaan guul inay ku gaaraan. anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda marna wasiiradda haweenka wasiirkana wuu imaqlayaa gabdhaha maanta reer koonfur galbeed oo imtixaankan u fadhiya anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka waxaan u ballan qaadayaa maanta gabadhii soo gasho kaalinta koowaad iyo gabadhii kaalinta labaadba iyo saddexaadba in aan u samayn doono xaflad iyo hadiyad aad iyo aad aga farxin doonto ballantaas anaa qaadaya inay badiyaan kaalintoodana ay mutaystaan dhammaan ardayda koonfur galbeed meel walba ay joogaan. waxaan u rajaynayaa guul imtixaankan inuu suurtagalo walaal. waxaa noo suurtageliyey xafidahullah madaxweyne cabdicasiis lafta gareed oo markii uu noo idmaday wasaaradda aanu dardar gelinay asagana qayb libaax u ka ahaa in imtixaankan uu ka hergelo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. dadaalkii uu madaxweynaha sameeyey iyo dadaalkii annaga aan isku darnay ayuu imtixaankan ku hergelay. ardadana waxaan u rajaynayaa inaysan isku dayin wax qash ah iyo arbush ah. waxaan rajaynayaa sida annaga nabadda marka hore koonfur galbeed noogu bartay in imtixaankan. ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koonfur galbeed maxamed nuur macalin ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay qaadista imtixaanka dugsiyada dhexe ee fasalka ugu dambeeya. lakuqabaday eed iyada aan ka faraxsagna markaa xafladaas wal daahfuri anuuna daahfurni oo gudoonkii koonfur galbeed kumid aha ya daahfuri markaa guul iyo may aan rajeeyay guul weyn aan rajeeyay sidii iyo ku dhawaajiyedi wasiiradda haweenka 8 gabdhood aan koreyo wal siyaa dhati anuuna 8 kuri aan koreyo iyo wal siyaan haddii dhahaydna xaflad ballaaran aan suubiyaan markaa dhammaan guul iyo aan wada rajeeya hambalyo hambalyo guul aan rajeeya dhammaan. Cabdalla Muqtar Caalin, Muqbaahi SBC, Baydhabo. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.